laba goor ayuu tagay fariisinka weyn ee gooca cadee ee duuleedka magaalada Laascaan oo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi sida ay ila wareediyo hoose sheegayaan iyadoo uu ku sugnaa maalmo ay iska horimaadiyay halkaas ka socdeen waxana uu indha-indheynayay sida ay u xallinayaan ciidanka qalabka sida ee jamhuuriyadda Soomaaliland xiisadda bariga sool مدن بيحي ايا لغو اركي دبيعاده آن الهان جرين مدح دي اساقا كهو الرئيسي كواسي او كوكاس بداي بغول كي بطدباتن قلوب تودا دلن يرادة جمهورية دا سومالي لان ارهمها اللياب كلينا وحاكوكا مدحوينها او داقما ياسيدا دادك شعبكا ياسيدا او كليه سفرا آن لسي شاعين او بحو وربيحين تيهننا وحاينو كفالاقين انا تيغيستا فريسي مدع ايدان كا قلبكا سيدا اي باريغا صول اي طبيعادها عجيبكا اهي مدحوينها سومالي لان موسى بيحي هايا او داقماه سيانا اي او داقمي جرين مدح دي اساقا كهو الرئيسي تاسي او سورتاقلي سيينو كوكاس بادو تاقير ياشي او قبادنا قداها سومالي لان مدحوينها ايا ناسي لما فيلانا لوغو عركا قوباها اي شعبكو اسوغو يمادان يدو ان وح الالو ايو كامراد اهي لسعون waxaan la sheegay tan inay ka tahay la socoshada guuxa dadweynaha iyo inuu dadka shacabka aan noloshooda wax badan ka ogaado madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo aan wax ilaala ah wadan ayaana lagu arkaa shaaraciyada magaalooyinka waaweyn ee jamhuuriyadda Soomaaliland mararka qaar koodna waxa uu raacaa tagaasida magaaladaasi isaga oo si roonda ugu soo wareega dhammaan baxaafadaha ay ka kooban tahay magaaladu saraakiil sarsareeh oo ka tirsan ciidanka booliska ee jamhuuriyadda Soomaaliland ayaana u xaqiijisay warbaahinta xuquuqeed inay la kulmeen madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyaga oo roondo ku jira habeenkii saamka dambe una ku dhiirigeliyay shaqada ay hayeen madaxweynaha ayaana la socday baabuurta uu dadweynuhu isticmaalo mid ka mid ah kaasi oo uu markii dambena safarkiisa ku sii watay inta la og yahay tiraba laba jeer ayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland safar ku tagay fariisimada ciidanka qalabka sida ee jamhuuriyadda Soomaaliland kuwooda bariga sool waxana uu fadhiyay sida ay ila wareediyadu xaqiijinayaan gooca cadee oo ah fariisinka ugu hadalhaynta badan waqtigan xaadirka ageyga soomaalida maalmo ay halkaasi iska horimaadiyay ka socdeenna waxa uu indha-indheynayay sida ay ciidanka qalabka sida ee jamhuuriyadda Soomaaliland u xallinayaan xiisadda magaalada Laascaan midnimada iyo wada jirka dhulahaaneed ee Soomaaliland inay difaacaan ayay u noqonaysaa niyad dhis ku sugnaanta madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee bariga sool ila wareediyo kale ayaa sheegaya in Muuse Biixi Cabdi waqtigan xaadirkaana uu ku sii wajahan yahay bariga sool taasi oo uu mar kale soo kormeerayo fariisimada ciidanka qalabka sida ee jamhuuriyadda Soomaaliland bari min galbeed magaalooyinka waaweyn ayaana lagu arkaa madaxweynaha isaga oo baabuurta shacabka isticmaalaya xilli uu soo galayna aan la ogeyn dabeecadaha kan ayaa ah kuwa aanay madaxdii isaga ka horreysay lahayn uuna ku kasbaday madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland taageerayaashii ugu badnaa waqtigan xaadirka ana waxa uu gacanta ku hayaa qiyaas iyo baaris ay samaysay warbaahinta xuquuqal 700% quluubta dhalinyarada tanina waxa suurto gelisay dabeecadaha gaarka ah ee uu leeyahay madaxweynuhu ku adkaanta sharciga iyo sida oo kale inuu dhaqmo sida shacabka oo meel walba lagu la kulmi karo madaxweynaha ayaa midnimada iyo wada jirka dhulahaaneed ee jamhuuriyadda Soomaaliland ku adag xiisadda magaalada Laascaan wada xarunta gobolka Soolna waxa uu iska taagay meel adag tanina waxa ay qayb ka tahay qodobada horseeday in quluubtooda hanto guud ahaanba shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed